degmada ayl oo ka tirsan gobolka nugaal waxaa maanta ka furmay kala fadhigii 34 ee golaha deegaanka degmada ayl ahna kala fadhigii 1 ee golaha qof iyo cod ku yimid kala fadhigan waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka nugaal awil xasan maxamed awil mataan taliyaha qaybta booliska gobolka nugaal taliyaha qaybta booliska gobolka nugaal gaashaan la sare xuseen cali maxamuud oo ka hadlayay kala fadhiga furitaankiisa ayaa sheegay ciidamada booliska ee ka howlgala degmada ayl iyo golahaba looga baahan yahay inay wada shaqeeyaan iskana kaashadaan horumar walba oo degmada lagu horumarinayo waxaan ka rajaynaynaa xaaladda sida uu gudoomiyuhu sheegay ama aan la soconay xaalka degmada amnigeeda inuu yahay 100% oo waxa weeye amni lagu faani karo dad isku xiran wada shaqeyn aad iyo aad qiimo u leh aan ugu nimi horena aan ula soconay oo mar walba aan wada xiriiraynay waxaan rajaynaynaa degmada ayl taariikh dheer iyo waxay leedahay fac weyn micnaha ay ku fadhidaa waa micno weyn weeye waxaan amnigeeda ka aragnaa hadda 100% inuu yahay waxaana diyaar u nahay inaan mar walba xoojinno si amnigu u noqdo waxaan ummadda dhan horumar ku gaari karno waxaan tusaale yar iska siinaynaa waxaa jira laba qodob oo yaryar dhinaca amniga waxaa la socotaa dhinaca koonfureed inuu dagaal ka socdo oo lala dirayo al-shabaab iyo argagixiso oo dagaalkaas ay si aada u wadaan dadka deegaankaas iyo dowladda federaalka marka taa markii laga fiiriyo waxaa dhici kadha in dhinaceenna ay soo aadaan dadkaas argagixisada marka meelaha la rabo si gaara inay isha ugu hayno ama bulshadu ay la wadaagto maamulka degmada iyo booliiska ay tahay inay si dhow ula socdaan gudoomiyaha gobolka nugaal cawil xasan maxamed cawil mataan xildhibaanada golaha deegaanka degmada ayl waxa uu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan horumarka degmada waxaana rabnaa golaha deegaanka oo shacabku soo doortay iyo gudoomiyahooda iyo ku-xigeenkooda inay gacmaha isqabsadaan haddii rabbidno marka u horeysa golaha deegaanka waxaan kula dardaarmayaa anigu waxaan ka mid ahaa golihii ugu horreeyey oo deegaan oo Puntland laga dhiso oo degmada caasimadda Garoowe aqoon badan baan u leeyahay waxaan idin kula dardaarmayaa inaad khilaafka ka ilaalisaan golaha iskana ilaalisaan bulshana waxay horumarnaa markii ay khilaaf la'aan ku shaqeyso golaha deegaanka waxaa loo soo xulay in ay u adeegaan ummadda shacabka inay wax ka helaan degmada looma soo xulin waxaa loo soo xulay dadka aqoonta lahaa ganacsadatadii dadkii la rabay inay tala iyo aqoonba geliyaan wey iyagana waxaan kula dardaarmayaa intaa waxaad la socotaan xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda Puntland inay meelo badan ama wadooyinkii ay ka shaqeynayso waxaan idinku bishaaranayaa wadadii dheereed ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo 90% waa dhammaatay haddana gaadiidka waxay u maraan si xora oo nabadgelyaa oo fiican waxaa kaloo la dhex dhigay maalinta dhowid madaxweynuhu wadada isku xidha Tangarayo iyo Ayl wadada waa ogtihiin muhiimadda ay leedahay tusaalaha uu bixiyey taliyaha qaybta horan weye taayir cusub baa xalay qarxay waxaana keenaya dhagaxii baa soo baxay hadda marka maxaa moodda baabuurta maalin kasta u maraysa khasaare ay dhibka lagu qabo waddana wuxuu ku horumari karaa kaabaha dhaqaalaha markii laga shaqeeyo waddadan dowladduna diyaar bay u tahay shacabkana waxaan ugu baaqaynaa in loo diyaar garoobo cabdixamiin salaad saab t v garoowe hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalilan.